waxa maalinba maalinta ka dambaysay soo taraya bukaanada cusub ee kiisaska xanuunka coronavirus ee laga helay gudaha Soomaaliland. Hadaba 24 saacadood ee u dambaysay Soomaaliland waxa la baaray 80 qof. 18 qof ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Dhamaantoodna waxa lagu sheegay inay yihiin Soomaalilander. Bukaanadani ayaa lagu sheegay inay yihiin 10 qof oo rag ah iyo waliba 8 qof oo dumar ah. Hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf oo la wadaagaya bulshada warbixin maalmeedka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. Tirada guud ee laga xaqiijiyay cudurka intii ay jirtay COVID-19 ku waxa weeye waa 376 qof ayaa la baaray oo la yiri way qabaan cudurka lagu xaqiijiyay. Tirada cusub ee 24 saacadood ee u dambeysay laga helay cudurka waa 18 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka waa 450 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee intii cudurku jirtay dadka la og yahay inay u dhinteen isugeyn waa haweeye 22. Tirada guud ee shaybaarka cudurka intii yacni dhiba arrintani ay jirtay inta laga baaray cudurka waa 1481 qof. Tirada guud ee cudurka laga eegay goobaha dalka laga soo galo waxa jirta waxa weeye 1380. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka muddadii uu jiray waxa weeye 790,070 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24 saacadood u dambeeyay waa 8,926. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta ama karantiinka waxa loo yaqaano waxa weeye 980 qof. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee isa soo diiwaangeliyey waxa weeye waa 800 oo qof. Baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyey la sameeyey waa 80 qof baa laga qaaday samples ama la baaray. 18 qof oo intaa ka mid ahina waxay noqotay dad qaba cudurka oo lagu cadeeyey. Dadweynaha reer Soomaaliland in ay qaataan dhammaanba wacyigelinta wasaaradda caafimaadku, haddii ay qaataan waxa yaraanaya tirada dadka cudurku ku dhacayo, waxaana badan doona inta imika inaga xanuunsanaysa inta bogsataa badan doonta. Waxaad moodaa in maandhaaf meesha jiro cudurkan ka hortagiisa haddiiba la isweydiiyo yaa ka mas-uula in laga hortago cudurkan. Cudurkani tallaal ma leh, wax kaloo laga qaban karaana ma leh. Cudurkan qof kasta oo qaangaara oo reer Soomaalilana waa ka mas-uul in uu ka hortagiisa ka qayb qaato. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.